رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية حسن علي قيري وفد بلاران أو هقامين يؤكا سعود دولة فدرالك الصومالية أي قلبت سوغاري مقالة الوصومة ربع عاصمة دولة قبرية كيقل مدوك رئيس الوزراء هي وفدك يسوى حقرون كديارة ها مقالة الوصومة ربع كسر ويهي مدحض أقصى رئيس قل مدوك أو هقامين يو مدحوين أحمد عبد الكاري قرقور مدحوين ها دولة قبرية كجبلان أحمد محمد السلام أحمد مدوبي مدحوين ها دولة قبرية كوفر قلبيد عبد العسيس لفت قرين مدحوين ها هرشبه إلا محمد عبد واري إلا بانا كدر سنة بدا خلي baarlamaanka saraakiisha ciidamada qaranka sida iyo boqolaal shacab ah ujeedka safarka ra'iisul wasaare qeyr ayaa lagu sheegay ka qaybgalka wajiga labaad ee shirka wada shiga madaxda dowlad goboleedada iyo madaxda dowlada federaalka Soomaaliya oo lagu wado maalmaha soo socda inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ra'iisul wasaare qeyr ayaa lagu wadaa inuu kulamo gaar ah la yeesho madaxda dowlad goboleedada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb imaanshiyaha ra'iisul wasaare qeyr ayaa noqonaya markii koowaad ee uu yimaado Dhuusamareeb tan iyo markii la doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa ka hadlay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha loogu sameeyay magaalada Dhuusamareeb dhowow ku soo dhowow Galmudug laga sugayay ku soo dhowow Galmudug laga jecel yahay ra'iisul wasaare waa Galmudug tii ra'iisul wasaaraha waqtiga badan ku bixisay dib u heshiisiinta taariikhiga ka samaysay bilo aad u fadhiisay isu keentay isku maslaxday aan dhihi karno ra'iisul wasaaruhu cadba meel ka soo qaaday Galmudug ra'iisul wasaare Galmudug waxa kugu taal wax aan dhihi karo Soomaali inteeda kale kuma taal shaqadii qaranka oo si guud aad u fulinaysay oo haysay ka sokow Galmudug wax weyn baad ka soo qabatay waxaad joogtay waqti aadan dalka inta kale joogin waxaad ku bixisay dadaal inta kale dalka ka dheeraada waxa ka samaysay runtii wax reer Galmudug wax xusuustaan meeshii aad keentay iyadoo ka sii socotay oo qorxoon Galmudug reer Soomaaliga soo dhawow dhammaan reer Galmudug dal iyo dabad waa ku mahadcelinayaan runtii anigu waxaan helaa fariimahan helaa odagii Galmudug ugu weynaa ahay hadda waa laga weynaaday odaa yimid ra'iisul wasaare soo dhowow Galmudugtii aad taqaanay oo nooc kale noqotay oo goglo Soomaali goglo Soomaali u dhigaysa oo Soomaali isku maslaxaysa oo Soomaali si jiidaysa waana xafaaleeyaa waxaan nidhi annaga haddaan nahay reer Galmudug warankayagii yaan baan ka tobanna waxaan beero farow iyo nabad ahayn ka shaqaymayno marka ra'iisul wasaare aad iyo aad aan kugu mahadcelinaynaa imaanshahaaga waa ku sugaynay mar kale waxaan kaaga mahadcelinaynaa inaad baaqi dowladaha xubnaha dowladda federaalka ay soo gudbiyeen aad ka soo jawaabteen madaxdii qaranka oo noo soo hormartay iyadana waa kugu soo dhaweynaynaa watashigeedii iyo iswaafajinteedii iyo xalkii insha allah anagoo rajo fiican ka qabna inaan leenahay isku meel baa loo jahaysan doonaa Galmudugna gogosheedu waa nabad heshiisayna caan ku tahay waxay gogosheeda yimaada waa heshiiyaan marka soo dhowr heer sare Cabdiraxiin Cayla Soomaali Cable Dhuusamareeb.